mayrka magaalada gabiile maxamed aamin cumar cabdi ayaa xalay kulan ballaaran la yeeshay ururka mutadawiciinta samakaal ee ku guuleystay dhismaha dhakhtarka dhimirka ee magaalada gabiile oo ay ku dhiseen iska wax u qabso taasoo ganacsada magaalada gabiile ay ka soo ururiyeen kun kun shilin oo lagu hirgeliyey dhismaha isbitaalkaasi waxaanu mayrka magaalada gabiile uu ku maamusay shaada sharaf uu ku dhiirigelinayo ururka samakaal soo kalena waxay kulankaasi daarnaa sidii loo dhisi lahaa gabyanka dugsiga qalac oo khatar baanku ayaa dooxa weyn ee magaaladaasi waxaana mas-uuliinta halkaasi ka hadashay hadalladoodii kamid madashan qiimaha badan leh waxaynu isugu nimid inaynu ku maamuusno oo aynu ku sharafno oo aynu ku qiimayno oo aan maamul ahaan uga mahad celinno ururka samakaal hawsha qiimaha lahayd iyo mashruuci dhexagalka ahaa ay ka fuliyeen gobolka gabiile mashruucaasi oo alxamdulilah maanta ah mashruuc ugu guulaystay oo waxtarkiisii iyo wixii ay ka damacsanaayeen samakaal ahaan ay maanta bulshadu taabatay oo ah cisbitaalkii dhimirka ee laga hirgeliyey magaalada gabiile samakaal ahaan kuni saan hore oo sheegnay annagu maamul ahaan waxaan u aqoonsannahay ururka horumarinta degmada waxaanu jecel lahay maamul ahaan inaanu uga mahad celinno ururka samakaal annagoo sidoo kale uga mahad celinayna cid kastoo garab ku siisa cisbitaalka iyo hirgelintiisa hadlay inay samakaal ka dhigan doonto gabiilkii qalax oo isaguna ah hawl baylaha runtii aada iyo aada muhiima noogu ah oo aynu u baahannahay inaan iska kaashanno annaguna dowlad hoose ahaan wixii aan ugu talagalnay aanu ku darno idinkuna contribution-ka dadka aad u ururisaan oo gudayo dibadba arday iskuulka ka baxday iyo ganacsato iyo qurbajo cid walba aan ugu baaqanno inay dhaqaalaha ku baxaya gabiinka ay waxa weeye ka qayb qaataan oo iskuulkii haddaan delegaadin meesha uu ka baxaya doomiye laftiisu uu noo qariyey inuu maxay yahay dee oo xafladan aysan tahay annaga lafteedu waxay ahayd inaanu siino shahaadad isagana sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay madaxa abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga kulmiye cabdi cali cilmi waxaana barnaamijkii soomaaliya ayaa lagu faa'iidaya iskaa ku qabso magaalada boneactina laga bilaabo ilaahay waxaan ka baryaynaa in samakaal ay noqoto iskaa ku qabsadiyo kule sidaasoo kule hirgasho maxamed amiini waxaan ugu ducaynaa inuu ninkii maalintii soo maray arkay ee suuqa keenay noqdo gabagabadiina waxa uu maayarka magaalada gabiile iyo xarunta gobolka gabiile ururka mutadawiciinta ee samakaal ku maamuusay casho sharaf ballaadhan waayan la xaajibulsha t v magaalada gabiile